martida sharafta labaad ee salaamay ee kor nooga imaatay salaanta islaamka ayaan ku salaamay mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wixii aan ka hadli lahaa dhammaan waa laga hadlay. Walaalkan muhiimiga waxaan ka codsanaynaa walaalkan muhiimiga kor nooga imaaday waan qaadnay, haddaan nahay dhalinta cabdi sugow cumar cabdi gabay waan qaadnay, waxaana ku qaadnay dhalin haween iyo duqaal. Anigoo ah dhalinta jeemanka cabdi sugow, muxuu ahaaye intaa kadib muhiimiga waxaan ka codsanaynaa in waxyaalaha loo soo joodiyay waxaa ka mid ah dhalinta shaqo la'aanta ah. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinta akhrisatay. Meeshan duruuf waxay ugu keentay shaqo la'aan. Marka muhiimiga waxaan ka codsanaynaa dhalin badan oo akhrisatay oo shaqo la'aan ah, hadday Garissa joogto, haddii tuulada ay joogto, in wixii karaankiisa oo tabartiisa uu la garab istaago. Midda labaad, midda haweenka, waa sidii duqeyd ay sheegeen, gacanta ugu horeysa in dhaa haweenka la siiyo waa midda meesha ku jirto. Maxaa yeelay haweenka waa hooyaalkeen, waa gabdhahanadi, waa muxuu ahaaye eedayaalkan. Marka waxyaalo fara badan oo caqabada ayaa la kulma. Mar walba waxay dhahaan wixii soo dhaco odayaasha yaa la tago, in lacag in la gacan bidixaynahayo ayay qabaan. Marka walaalkeen muhiimiga cumar cabdi gabay waxaan u sheegayaa fast inuu ka bilaabo dumarka. Midda labaad, waxaa jirta hygiene, waxa la dhaho hygiene, nadaafad darro, musqul la'aan baa ka jirta meeshan. Tuulooyin idil ilaa 100 qoys camal way joogtaa, 5 ama 6 xaafadood ayaa musqul ka leh, 5 ilaa 6 xaafadood ayaa musqul ka leh. Taas waxay keenaysaa nadaafad darrada. Taas ayadana waxaan ka codsanaynaa muhiimaga inuu wax nalaga qabto oo tuuladan wixii uu raadin karo musqulo uu raadiyo, uu garab istaago. Midda labaad, matoorka wuxuu naga leeyahay haan la'aan, waxyaalo fara badan. Waxaa duqeyda ka hadleen inaan ku noqdo maaha. Ani middaan ku celcelinaa waxaa waaye dhalinta, hadday cabsi uu joogto, hadday Garissa joogto, hadday Dayab joogto, in walaalkan uu garab istaago oo wixii karaankiisa shaqo uu qaban karo uu qabto. Ani intaasaan kaga baxayaa, hadalka lama sii farabadiyo. Wasalaam.